السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هو كل واحد عندنا وضع يعمل البعض جوكتان كسر دواذا برامج كان وأن كوي جدنا أريما مهم أها ولا حريرة سماردا يوليبا واقع ما أنت عن جوجنا برامج كان وح مرتي يقاه أو أنت وسعودا يلاقى بقالن دونا هل كنا برامج كلا دوان أو بلشدة لا حريرة أو سامين يوليبا حال ده كلا دوان إما أنت بلشدة إنك ده حجرا كله إلى فلانقين دونا هدي وقول سامحه علي مدر وانجينير علي مدر شعب السلام واهنينا قويهنا وتخصصي سوية انجينيرين لكن سيدو كالاتو واح بادن كسامي باريتانو ايو سيد اكور قليد اريمها بلشدة ايو وحيابها اللحريرة واقعي بلشدة نمانتا كجيرتو سيقارا سيدا اللوودة سعوتان ومدى سوماليهد بربوريا سوقارا ايو دولد لي ودما بادن وقارد دا اكوهو ري مركي لفيريو دولد نمدو دي ayay kadi burburen soo kabashadii burburkaasi way adkaatay in badan ayaa isku dayo kala duwan la sameeyay caqabad ayaa ka dhashay marka bulsho markay burburto caqabado kala duwan ayaa ka soo dhaxbaxa burburkaas iyo dhibaatooyinkaasi caqabadahaas halkan ayaan qayb qayb hadduu ilaahay yiraahdo hadii ay dhinaca reeraha noqoto hadii ay dhinaca siyaasadeed noqoto hadii ay noqoto dhinaca dhaqanka hadii ay noqoto dhinaca diinta dhamaan waxay naga soo gaaray caqabad xitaa caafimaadka oo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maskaxda uga jiraan xaaladaha kala duwan ee wadanka iyo dadku ay soo mareen waxaan barnaamijkan si gooni ah ugu eegi doonaa inta badan waxa laga hadlaa caqabadka kala duwan ee ka jira gudaha dadka Soomaaliyeed caqabadkaasi xal bay wada leeyihiin arrin kastana xal baa loo soo dejiyay ama mid samaawi ah noqdo oo Ilaahay uu umadan ugu talagalay ama mid iyaga oo ka faa'iideysanayo oo dalishanaya ka samaawi ah bulshada dhexdeeda ka soo baxa han noqdaan oo dadka in dheer garadka ay la yimaadaan intiba hadda ma muuqdaan oo caqabado badan oo arrimahaasi la xiriira ayaa bulshada haysta dadku waxay mar walba ka hadlaan waxa jira caqabadahaas ma la xaliyo nin walba nin ayuu arrinta ayada ku eegaya oo uu leeyahay isagu muuqabta muyeelo muyeelo laakiin adigu ma isweydiisay doorka aad ku leedahay iyo wadada ku banaan caqabadahaas waa ay dadka loo baahan yahay inay xaliyaan sidee lagu xalin karaa kuwa halaynaya ma xalin karaan ma kuwa dareensan baa xalin kara ma kuwa laga halayay baa xalin kara waa waxyaabo loo baahan yahay in la isweydiiyo waa mowduuceena aan ku eegi doono barnaamijkan uu martida ugu yahay injineer Cali Madar oo arrimahaasi wax badan oo baaritaano iyo baxti aad fara badan oo kala duwan ku sameeyay injineer Cali Madar soo dhow aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga iyo barnaamijkan inaan isugu nimaadno arrimahaas aan ka hadalay bulshada Soomaaliyeed inta badan isweydiimo kala duwan oo kolkii khalad la arkaa mar walba waxay yimaadaa isweydiimo kala duwan caqabadkaas bulshadeena maanta ka dhex jira cidda ay tahay in ay xaliso bal marka hore intaynaan gaarin nidaamka falcelineed ee looga falceliyo arrinta ha la xaliyo ibu nin walba meel la fadhiya saxba mise waa khalad waad mahadsan tahay maxamed soo dhoweyntaada iyo programyadan aad u qabanaysay bulshada hadaan arrinta gudaha u galo waa run horta wadankeenu wuxuu soo maray dhibaatooyin aad u fara badan sababihii keena hadda meeshaan ugama hadlayno insha allah waxay noqon doontaa mawduuc kale oo ka hadalno maxaa sababay iyadoo aan lagu xiraynin caadifad iyo fikir gooniya si dhaba loo daraaseynayo loo baarayo sababihii keenay meesha hadda aan joogno su-aasha hadda su-aasha oo ku saabsan yaa arrintan qabanaya marka aad fiirisid dad badan oo aqoon yahanaa ama dad badan oo maaragtay ay dareen ku hayso arrintani marka ay hadlaan erey ayay isticmaalaan anigu ereyga ima cajabin ereygaas oo waa in la yeelo waa in nabadda laga shaqeeyo waa in siyaasadda la saxo waa in maaragtay muxuu qabaailka la heshiisiiyo waa in dhalinyarada shaqo loo yeelo waa in laga shaqeeyo caafimaadka waa in waxbarashada la hagaajiyo marka waxaad moodaa waa in kala duwanaanshaha fikirka diiniga laga gudbo waa in dhaqanku ay saa yeelaan haa waa in la yeelo marka meeshaas waxaad moodaa fikrad ciddii wadi lahayd aan la sheegaynin sababta waxa waaye shaqo haddii la rabo in la qabto kow waxa waaye shaqada waa in la sheego la qabanayo talabaadna waa in la sheego qofkii mas-uulka ka ahaa shaqadaas haddii kasoo qaada hadda guri dhisay oo kale injineerkii naqshadeen lahaa waa in la helo ninkii dhisi lahaa fuundiga waa in la helo ninkii korontada gelin lahaa waa in la helo ninkii biyaha gelin lahaa nin walba waa in la helo laakiin haddii la yiro waa in la dhiso guriga halkaa lagu kala tago cid mas-uuliyad qaadaysa bare marka dadkii labaa u kala qaadaynaa
dad waxa jira maanta arimaha ku dhixjira waxa laga cabanayo ku dhixjira oo ayaga la leeyahay waxay ayagaaba mushkiladii qayb ka ah oo kuwa la doonayo wax laga hagaajiyo waa kuwa la doonayo kasoo qaad oday dhaqameeday waxa jira laga cabado leeyahay sidoo rabo ma dhaqmayaan ee dhaqankii sax kama aha waxa jira siyaasiyiin laga cabano leeyahay siyaasadii dhab kama ah way ku danaysanayaan waxa jira ganacsato laga cabano leeyahay ganacsigii dhab kama ah oo maartay umada ugu ma shaqeynayaan dana gaare ku wataan waxa jira dad maartay waxbarashadii sidoo kale caafimaadka sidoo kale marka dadka ayaga ah waa dad dadna waa umadii kale oo ka madax banaaneed oo dadka ayaga falka aan gacanta kula jirina marka waxaan leenahay horta dadka ayaga oo maanta waxaan ka cabanayno ayagu sameynaya ninka siyaasiga oo ku danaysanaya siyaasadda ninka odayga oo qabiilka ku danaysanaya danta ninka culimada oo diintiisii ku danaysanaya ninka ganacsada oo danta gaarka ku fushanaya ummadda ku dhibaateynaya dadka ayaga waa dadka la rabo in la daweeyo ayaga waa dadka la rabo in haddii aan la daweyn karin ummadda in laga qabto marka laakiin ayaga inaan ka sugno oo dhahno sidaa yeela waxa weeye waxay tilmaamaysaa qaabka u fakarayna inuu saxnayn marka waxaan leenahay dadka xaggaas qoobtaas xaggaan dhigaynaa dadka maanta siyaasadda ku dhex jira ama dhaqanka horboodayo maanta ilaan haddii ay ayagu ay nidaam wanaagsan ama wax fiican qabanayaan natiijadeedaan ka arki lahayn gacantii bay wixii ku hayaan waxayba gacanta ku hayaan natiijadooduna way khaldan tahay marka waxaa soo haray dadkii kale dadka kaloo dhanna ummadda kaloo dhanna ma wada dhihi karno mujtamaca waxyaaba kale waxaa jira erey kaloo aniga aan dhaho maa waa macquul maaha shacabku waxa qabto shacabku waa dad aada u fara badan oo markaa lama dhihi karo waxna iskuma raaci karaanba waxna ma wada diidi karaan hal la sugo intay shacabku oran israaci haddii la yidhaahdana ayadana waa dariiq aada u dheer marka qolada saddexaad oo anigu aan tilmaamaya waxay tahay waxaa jira dad ka gubanaya oo damiir ahaan soomaali ahaan islaam ahaan iyo dad ahaan uga gubanaya wax maanta wadalkeena ka socda dad badanoo noocaasa jira dadka ayagaa kuwa mas-uuliyad bay saaran tahay maxaa yeele waxay u saaran tahay kuwii horta waxaa ku dhex jira umaba arkaan dhibaato waxay u arkaan inay ka faa'iidaysanayaan ma garatay oo ninka siyaasiga ay ninka ganacsada ay ninka culimada diinta si qaldan u sameynay waxaaba u arkaanba ayaga dan inay ugu jirto sida ayada ah ayaga xaggaas ka dhignay waa qoladii ummaddaas ama laga qaban lahaa ama la baraarujin lahaa ama laga hagaajin lahaa dadkaan dhexo shacabkaana qof walba tiisuba la yaabaya laakiin dadka dareenka ku jiro oo dhahaya waan ka gubanayaa dareenkaas ilaahay maadaama uu kugu abuuray in aad dareentay war mujtamacayga meel fiican kuma socdo hadduu mujtamaca kus anigana shaqsi baana aniga caruurtayda walaalkay inaadeerkay abtigay ehelkayga iyo dalkayga dhanba waa isku hal qoys waay maadaama uu meel fiican ku soconin ma gacmahan ka laabtaa marka dadka ayaga ayaa laga rabaa horta inay mas-uuliyadda qaadaan laakiin shaqo walba ma wada qaban karaan ayaga waxaa la rabaa waxaa jirta marka shayga haddii aadan waqti u horin maalnaada u horin fikirnaada u horin halkaa ma soo gaaraya xataa hadda markii la yidhaahdo waddankeena inuu burburkan gaaro burburka dad baa maal u huray dad baa dhaqaale ku bixiyey dad baa habeenno usoo jeeday dad baa dhiig ku bixiyey burburku iskama imaanin sidoo kale wanaaguna burburkaa sahlan baaba la yidhaahdaa wanaaguna iskama imaanayo waa beer la beerayo kale waa inaad beertid waa inaad fashid waa inaad bahlada ka ilaalisid waa inaad daweysid wax badan bay u baahan tahay waa inaad biyeysid maca dalika waxaa laga yaba inay soo bixin haddana waa inaad ku celisa ma rabaan marka dadka aan mas-uuliyadda aniga saaraya waxay tahay marka la isku yimaado dadka ka danqanaya oo ku jira damiirka weli ku jira dad waayba iska dhex joogaan dadna waxaa ku mashquulsanoo danahooda gaarka iska mashquulsan yihiin laakiin inta danqanaysa bal intaasi inay tidhaahdo war maxaa noo xal ah markaana maxaan dhahaynaa dadka ayaga kulligood isku shaqo ma wada qaban karaan waa kasii hadli doonaa qofba meel kushuu ku fiican yahay markaa loo adeegsado waxaa laga yaabaa dadkaa damqanaya midkood inuu dhaqaale bixin karo bes midkood inuu afka kaa taageeri karo midka inuu shaqadii qaban karo mid inuu fikirka keeni karo marar qaarkood waxaa dhacaysa aan arkaa aniga inay qofkii maadaama uu damiirka ku jiro maaha inaad wax o dhan wada qaban kartid meeshaada ku soo aad maadaama aad tahay dadkii dadkaasaa laga rabaa in ay dadkeenna wax ka qabtaan tusaalayaal badan ayaan samayn karnaa kasoo qaad hadda xilligii gumaysigu jiray dadkii gumaysiga dadkii dadna gumaysiga way la shaqaysanayeen oo dana gaaray ku lahaayeen dad baa lahaa noo jooga gumaysigu oo dhaqaale ku haystay oo u shaqaynayay waa dadka maanta annaga noo hormoodka oo kale waay dadna waa shacabka caadiga ah oo way ka xun yihiin waxaas laakiin danahooda gaarka ku mashquulsayn laakiin waxaa loo baahanya dadkii s l oo kale dhallinyaraa isku timid oo tiri waa intii damiirka lahayd waa intii damiirka lahayd laakiin maxay ku dareen ficil bay ku dareen
waxayna hayn war maadaama ay xaaladu sidaan tahay dalkeen inuu gumaysto haysto annaga inaan wax bilaawno way shacabku uu soo bixi doono oo ku taageeri doona laakiin cidii la taageeri lahaa oo waxaan yeelan lahayd fiir waxa loo baahan yahay lahaansho in la yiraahdo war aniga dadaalkaan la iimaanayo dadkaas horta masuulka qaabkii wax u qaban lahaayeen iyo maartay waan ka hadli doonaa insha Allah caqabadana way ka hor iman doonaa way yahay marka aad fiiriso waxay u baahan tahay hawl markii la qabanayo sidaad ka dhawaajisay baa lahaansho iyo qof lix jeclaa ka hayso si lix jeclaalnimo uga shaqeeya arrintii iyadaa maanta marka aad fiiriso waaqaca bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka jira misleedahay dadka noocaas ah ee lix jecladaasi ay hayso oo haddana hawshaasi uusan waxba uga dambeynin dir Ilaahay iyo ummada si guudanta guud hawshi ka fiirinaya in la heli karo waa jiraan laakiin waxaa la yiraahdaa dahab kuba wuxuu ku dhex jiraa ciid iyo qashin ma garatay diamondku waa sidoo kale waxaa laga yaabaa annaga hadda waan ka hadlaynaa haddii aan dadaalka bilowno oo dadka wacyigelino oo isku keeno dad naga dadaal badan oo naga karti badan inay ku dhex jiraan dadka mana laga yaabo ummad intaa la eg dad badan oo waxa ku jira markii ay helaan xaaladii ka shaqayn kara laakiin waxaan u baahanahay furihii furuhu waa maxay ugu yaraan hal qof oo dhaha waxaan aniga iska leh dalkan fiiri dantaada gaarkaan ma iloobaysid caruurtaadii dadkaada u shaqaysanaysa laakiin xataa waqti gooniya si uu yiraahdo war aniga sidee uga guul gaara hawshan ma garatay diyaarna u ah caqabadaa iga hor imaanaya dad baa iga hor imaanaya waa laygu eedeynaya waxbaa laygu shi laakiin mar walba diyaar waa inuu wax qabto sidoo kalena diyaar waa tanaad sheegaysid inuu raadiyo dadkii uu u baahnaa oo noocyo fara badan leh waxaa laga yaabaa dumarkay kasoo baxayaan dhalinyarada kasoo baxayaan odayaashay kasoo baxayaan siyaasiyiinta kasoo dhex baxayaan ma garatay ganacsada kasoo dhex baxayaan markii la helo dad in yar baa ahaatee hal qof laba qof saddex qof ahaatee arrintan leh markii la helo u dadaalaya oo la yimaa dadaalkii dad badan oo taageero waa la helay insha Allah kolkii la helo dadkaas iyada maanta waxaa aada u badan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda oo marar kala duwan aynu aragnaa dad intay soo baxaan dhaha arrin baanu rabnaa inaan qabanno iyaga arrintaasi ama laabla kaxa ka noqoto meel dhow ha ahaato ama arrin ay qasad ka leeyihiin oo adag yihiin ha noqoto oo markay caqabadaheeda arkaan isaga baxaan dareenka ama falcelinta ay bulshada kala kulmayaan intay la egtahay waa is leedahay haddii la heli lahaa maanta dad noocaas horta ummad walba ay meelo awooday ku leedahay jirtay meelo ku daciifsan tahay annaga soomaali markii la yiraahdo xagga maaragtay firfircoonida iyo dadaalka iyo xamaasadda waa ku fiicana laakiin meelahan lu kaga fiicanya waxaa ka mid a adkaysiga iyo waqtiga dheer inaan sugno maadaama aan saan nahay waa inaan ku sii talagalno bilowgeena war annaga maadaama hawshaan aan qabanayna waa hawl mustaqbal dheer leh waa dariiq adag ma garatay waxaa la yidhahda rag waxuu ku tashado aan carar ahaatee ceeb ma keento ma aha badanaa aniga waxyaabaha arka waxaa ka mid a dadka raba inay wanaagga sameeyaan laba waxyaabooday ku dhisaan kow iyadoo xaqiiqada aan fiirinin ilaan xaqiiqada waxaa waaye dadkaani soddon sanay burbursan yihiin xataa dad badan oo waxaa jira dadka xun ku dhex jiray laakiin niyadoodu fiican tahay marka caqabado aada u fara badan baa ka hor imaanaya marka in runta la isku sheego la yiraa wariyaaya meeshaani caqabado fara badan baa imaan doona ma garatay dhaqaale la-aan baa imaan doonta waa laga hor imaan doonaa hanjabaad baa imaan waxyaa badan baa imaan doona aan ku talagalno ma garatay sababto ah waxaa waaye shayga haddii aan xaqiiqadiisa la daboolin aan xaqiiqadiisa aan lasoo bandhigin lama xallin karo marka laabla mida kalena waa inaan ogaano annaga maadaama aan nahay dad laabla kac badan waa inaan raadino dad sabar leh waa nugu jiraan soomaali laakiin way yaryihiin meeshaan sabraa looga baahan yahay meeshii looga baahan yahay firfircooni iyo dadaal iyo in hawla qabtana dadkaas u dareen laakiin positionkaana hadda meeshaan ah in dadka wax loo qabto wax laga bedelo haba nagu yaraadaane waa inaan raadino dadka sabarka badan oo adkaysiga badan ma garatay waa nagu jiraan hanalo kaga bato ummadaha kale marka dadkaasaan raadinayna insha Allah